dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay mid ka mid ah milkiilayaasha xawaaladaha ku yaala dalka Kenya, iyadoo ka eedeysay in lacaga aad u fara badan uu u soo diray Soomaaliya. Sidoo kale, inta wararka ay socdaan daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan: dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysaa inay ka laabato muranka badda iyo dacwadda ku aadan ama ay u gudbisay maxkamadda dambiyada adduunka ee ICJ. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wiil hooyadii ku dilay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaad maqli doontaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Iyadoo madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya heshiis xal looga gaaray khilaafka labada dal muddada hareeyay ay ku wada gaareen magaalada Nairobi, ayaa haddana waxaa Kenya bilowday inay bartilmaameedsato Soomaalida ku dhaqan dalkeeda kaalimaha kala duwanna kaga jira arrimaha bulshada. Mid ka mid ah maamulayaasha xawaaladaha lacagta laysugu diro ee Kenya ayaa xabsi la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu lacag fara badan u soo diray Soomaaliya xilli xaalad adag oo dhanka diblomaasiyadda ay u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada booliiska ee ka hortaga argagixisada iyo xubno ka tirsan bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa ku duulay 10 ka mid ah xawaaladaha lacagaha laysugu diro ee Soomaalida ay ku leeyihiin Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana howlgalkooda ay ugu magac dareen hubinta lacagaha loo soo diro Soomaaliya, tiradooda iyo saxaanshahooda iyo meelaha loo wado. Maamulaha la xiray ayaa lagu eedeeyey inuu diray lacag cadadkeeda iyo cidda loo wada aan la shaacin, balse ay u muuqatay mid carqalad ku ahnaanka maaliyadeed ee bangiyada lacagaha Kenya. War uu daabacay wargeyska The Standard State ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska ay baarayaan in lacagaha la diray xiriir la leeyihiin dembiyada sida musuqmaasuqa, been abuurka, iyo in lagu taageerayay kooxa argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama si ay weeraro ugu qaadaan gudaha dalkaasi Kenya. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee salka ku haya arrimaha muranka badda ayaa saameyn ku yeeshay Soomaalida ganacsiga ku haysata dalka Kenya, oo hadda lagu bilaabay in la cabsigeliyo, la qabto, xabsigana la dhigo, iyadoo waxaan maxkamadda lama siinin.